Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Welcome, shall I be back? Maanta waxaan rabaa inaan aad iyo aad halkaan ugu mahadceliyo asxaabtii sida quruxda badan uga falcelisay fiidiyowgii ugu dambeeyey, asxaabta cusubna aan idhaahdo soo dhawaada. Within 5 days waxaa nagu soo biirtay 1,000 subscribe. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Anigana waa soo dhaway, adiga hore u joogayna soo dhaway asxaabta insha allah. Guys, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadcelin ayaan isku leenahay, wax ka weyn oo idin samayn kara malahan really. Qofkana haddii uusan u mahadcelin dadka, ilaahay uu mahadceliyo. Mala mashkuri naasa wala mashkuri illah. By the way, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij cusub oo joogto inuu noqon doono insha allah, oo aan ugu wacdaray nolol iyo farxad. كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا barnaamijkan nolol iyo farxad wuxuu ka hadli doonaa insha allah noloshaada iyo waxyaabaha ku xeeran oo ay tahay inaad samaysid si aad farxad ugu noolaatid insha allah. Barnaamijkaas fikradiisa adinkana waa idinka rabaa inaan fikrigiisu dirtaan insha allah. Anigana fikradihiisa qaybo ka mida waan hayaa, oo ay ka mid tahay qaybta ugu horeysa oo aan maanta idin soo gudbi doono. Adigana insha allah qaybo kale waan kaa sugi doonaa adigoo igu soo dirayo instagramka insha allah. Thank you very much. Aanu gudagalno barnaamijkeena maanta. Marka barnaamijkeena maanta qodobka koowaad wuxuu yahay duko 5 salaadood. Yes, xaqiiqatan qofka markii uu yahay qof dhalinyaro ah na uu dukoda 5 salaadood, noloshiisa si aan caadi ahayn ayuu horumaraysaa. Maxaa yeelay markaad fiirisid Maxamed Cali Kalaay wuxuu dhahay put the God first, ilaahay ka dhigo number one, waxaan kale waxba ma ahan. Horumarna waa u gaar. Khabiib ninka la yiraahdo Nuur Magdaf, ninkan asigaa feeryahanka ah, wuxuu yiri markay timaaday sportiska ima ahan number one, waxaa number one ii ah diinteyda. Salaadeydan waan dukanayaa, sonkaygana waa soomaya. Sports wax muhiim u yahay ma ahan. Taas waxay ku tusinaysaa qofka markii uu leeyahay caqiide dhab ah in uu guul ka gaariyo waxyaabaha uu rabo inuu guul ka gaaro, waayo ilaah ayaa ku garab gelaya. Waxaa jiro nin isagana muslim aan ahayn oo la yiraahdo Steve Harvey, I think inaad wada garanaysaan. Ninkaas wuxuu dhahay faith is very important, caqiidadu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Inaad waxaan caqiidada aad aaminsan tahay ku dadaasho aad ay muhiim u tahay. Wuxuu yiri kaniisadan tigi jiray, waa soo duka jiray, adigu waxba u akhriyay, laakiin hadalkiisa markaad dhegaysatid waxaa kaaga soo baxayso inaad adigoo muslima ay tahay inaad 5 salaadood dukatid, inaad diintaada ku dhiganaatid, inaad ku faantid inaad tahay qof muslima ilaahay kaa dhigay. So salaada marka muhiimadda ay leedahay, dad badanaa ka hadlay, culumo badanaa ka hadashay, laakiin waxyaran ku diray, yani point yaal yaran ku diray insha allah, meel yaran kaa tusinaa. Aniga ahaan trainingkan aada waa soo training gareeyaa, jimkan tegay waa soo dhididay, anoo kankaman kusoo ag fariistay waxbalajeeda fahmaysa. Waxaad i leedahay waa shiiraysaahe mas-uuliyada taga soo qubayso soo carfi sax, laakiin ka waran ilaahay xaggiisa dadka wareysid, wax ka xun maa jiro, waayo salaadu waxay masaxdaa xumaanta, way ku nadiifisaa, waxay kaa dhigtaa qof nuuraya. Salaadu waa nuur, waa iftiin, waa quruxdaada. Maalintii waxaad wejigaaga dhaqaysaa imisa jeer? 5 salaadood oo aad weyse qaadanaysid, wejigaaga waxaad dhaqaysaa 15 jeer aad wejigaaga dhaqaysaa. Fikir, wejigaaga ayaad waxaad meeraysaa 15 jeer markaad weyse qaadanaysid 5 salaadood. qurux badan nuur, adigiibaa nadiife, wejigaagiyaa nadiifa, qalbigaagiyaa nadiifa, xag ilaahayna waxaa ka tahay qof nadiif ah. Bil-aadanka aad farxadda ka raadinaysid, ilaahay markaad raalli gelisa ayuu bil-aadanku raalli kaa noqonaya. Ilaahay markaad farxad gelisa, bil-aadanku farxad kuu wadaagaya. So ku dadaal 5 salaad insha allah, ani adigana ilaahay naga dhigo ku dadaalo. Qodobka labaad waa trainingkaaga. Trainingku aad iyo aad muhiim u yahay. Number one, caafimaadkaaga ayuu muhiim u yahay. Number labo,
bilicda jirkaaga ayuu muhiim u yahay. Soo adoo caafimaad iyo joog qurux badan helayo, maxaad ku diideysaa inaad jiimka aadid? Haddaad caajisan tahayna farxadaa kasoo dareemaysaa jiimka markaad tagtid. Waa really eh. Even haddaad jiimka tagin, xataa banaanka tag, orod, activities samey, yacni jirkaaga ka dhig jir furfuran, yacni dhididka keen banaanka kusoo orod. Ayada waa qayb ka mid ah jimicsiga. Qodobka saddexaad waa hurdada. Haddii ay hurdada kugu yar tahay, ma faraxsanid, nolol farxadna ma ku jirtid, waayo jirka bini'aadamka ma xamili karo dhafar badan. Ama inuu hurdadu hadday ku yar tahay, caafimaadkaaga aad ugu hooseeya. Hurdadaadu markay yar tahay, stress badanaa kugu furmayo, indhahaaga qaybtan waxay noqonayaan madow. Qofka bini'aadamka passport-kiis waa wejiga, wejigana haddii uu ka xumaado, bilicdiisu dhama xumaatay. Soo hurdada markaad dhafarka isku bedeysay, hurdadu kugu yar tahay, stress iyo balaayo kugu furan tahay, intan aad ka madoobaatid, adigii caatoodid ama hilib uu ku fuulo, wareer waay. Soo hurdada ku dadaal, waxaad jiifataa 7 saacadood ilaa 8 saacadood. Waa muhiim. Ilaahay qur'aankiisu ku sheegay in ay tahay hurdadu muhiim. Waja'alna al-layla libaasa waja'alna an-nahaara macaasha. Habeenkii waxaynu ka dhignay waqti aan nasanoon hurudno, maalintiina waqti la shaqaysto. Habeenkaaga jiifo, ma fahantay? Marka I think saddexdaas qodob inuu kaafaaday insha allah. Barnaamijkeenna waa barnaamij furan, fikirkaaga waa igu soo diri kartaa. Waan ogahay dad badan oo iga fikir wanaagsan inay meeshan ku jiraan. Waad ku maasantay daawashadiisa. Fadlan subscribe, comment iyo share si aad muuqaalka hore ku samayseen. Thank you very much. إنه ليث البرايا ثابت يمتطي العز بعزم من حديد إنه ليث البرايا ثابت يمتطي العز بعزم من حديد يمتطي العز بعزم من حديد كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه